السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ربي يا ميسر إلهي دمانتين هينو فضد يوح كستو عينو كوكا عينو نلاش إن الدنيا يمدين آخر الدنيا وجرتو كسو دهو هذا مقالك كان أو أه سيدادو جوابي كرتاح قف كستا أو أذيغا مهنة كلا صوتون تو قف كستو وحكا شيئا بمعنى هذا المعنى قف كستو حتى أذيغا إنو كبه تلوس كطيا تدك هرتو ده حضل أما قعنقات يوحي لامدك وقفك كبه دلية هذا الكبه دلية فعل كبه دلية عداود إن حريص درنا كو موتي قفك هاسي سادو جواب إلهي دوي مركا موقال كاني موقال هران وغا هاللي قفك حدا وكو أسيا وغات كان كرتا سكو مدما هان لبداس كان يوحو كو رميا جواب وي مركا واقاب كلو جوابه جواب علين تكو هبور نقف كاس اد مدحا كساري كرتيد اي كو ايهانيستي لا صعب بلو غيلا دمات كبو قالك كان حدي ربي او قلاده واتك فايدي تونتا ان شاء الله تعالى مد نغوما جيرو الا والله كل مي قد يدان كورميو وبلا ادن كقار اي اخلاقيا وهوسيا نفسيا وباباي وحي النرورة كرابينيا ددك كلا وح اوغيسي قودا ساس درتيد موقفك كاقا آدن ايان فنيغا كساب سنارين تاسي آداب تاس هل كان ايدي كلو وداغيا والا لها بدبادة جنال مروال بنغالا سعودة نغانا سوغا فايدة الدنيا ممد آخرو ان شاء الله تعالى واقاب كان مسكحيين باد اقو بيساه لباتة دي ارادين ييني أساقا امباي راحين اي ادقو كادوني قاب كان كورمي ماهان اسفارا عير سو ماهان سو دعوين ماهان قاب حضاري سنوي قاب كان كور رمي ماهان جواب أفكا يناد عايدد يناد حجبتد يناد بالا حوتيسد يناد أديال لكورون يي دولو تسميسد مايا ما كور رمي قاب كان يعني حد قدب جريد وحاصر دن ماهان وقاب حضاري أو البحن ماء أيال قفك كان أولاد دقميسا وجواب تيسا كسينيسا إن شاء الله تعالى أولا قضبك أوهو الرأي قضب الدوروي inaad iska inda tirtid asaga iyo waxa uu sameynayo maxaa yeelay qofka kan waa qof adiga ka hooseeya wuxuu isu arkaa in aad ka sareysid inuu ku soo gaarana waa kari waaye tanu nasbiday marka nasbidkan ujeedkiisu waxa weeye darajadu joogo inuu hoos kugu soo celiyo hoos hoos iyo noqona hana fiirine iska inda tir maada jira masaada jooga ka soo qaad hadal wax la yiraahdo iska inda tir iska jaahiliye ka sii jeeso ka maqno waxba yani qaadqaadin hadalki isku darajo ma tihidiin waxaanad ogaataa horta qofka wax kaa sheegaya ee kubah dilaya ama cadaawtinimo waxa kuu geysanaya horta mar walba waxaad ogaataa waa qof adiga kaa hooseeya inuu ku gaaro damci uu ku gaari waayo tanu nafbida marka u daa meeshiisa dhiiqada kan kale waxa weeye ka hor imaanshada hadaleed ee tooska ah rubama laga yaabaa dadka qaarkood inda iska inda tirkaas inaysan ku waanan qaadan hadda marka hadal toosaad ka horkeynaysa waryaa maxay garabta nayaa waxay garabta yacni hadal nooca u qallafsan maya laakiin mid toosa xirfadaysan oo ixtiraami ka muuqdo marka haddii hadal laga fursan waayo yeenaad wajahdid ku wajah insha allah laakiin mar walba waxaad ogaataa deganaasha yeenaad isxakamayn kartid qaylada iyo cayda asagoo kuu geysanayo hawgeysan mid lamid a hawgeysanayo mid lamid a iyadoo haddana wax kuu fasaxan ay tahay intuu ku yiraahdo inaad tiraahdid islaam islaamka dhexdiisa laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam labada iscaayaya waa kala argoosan waa isku dami hadduusan midi badsan hal xabuu ku yidhi haddaad u badisi ka war maya haddaad isdajisid xubnahaada kontaroshid noqoti qof iscelin kara xaaladana la mucaamaloon kara qaab caqliyeysan oo cilmiyeysan ila diintaada aqoontaada reer magaalnimadaada ilbaxnimadaada dhaqankaada suuban waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu ku dhaqmayo adiga inay ka hor istaagayaan marka istajintu waa muhiim hadda ka hor siyaasigii la oran jiray Nelson Mandela koonfur afrika waa xasuusataan taariikhda galay waayahaasi dalkiisa de waxaa ka jira waa garanaysaan cunsuriyad dadka cadaanka haystay madowey naabaayeen marka jaamacaddu dhigan jiray Nelson Mandela waa qiso la sheegay inay dhacday indha laakiin ictibaar ahaan baan u qaadanaynaa
si kasta ay noqoto qofkii ku dhacday gaanti xataa waa la sheegaa inay asa ku yani arinta ku dhacday. Midka doon tabaan noqoto waa qisa la sheego baabkan marka la mariyo. Nelson Mandela jaamacaddu dhigayna waxaa macalin ka ahaa macalimiintiisa ka mid ahaa nin caddaan oo aada madow u necbaa, Mandelahana aada u necbaa. Jaamacadda yani kafeteriyadii maqaaxideedii baa maalin maalmaha ka mid a ninkii qoyaanka ahaa ama macalinka ahaa u fadhiyaa u cuntoynaya miis. Marka Nelson Mandelana cuntadiisi buu soo qaatay, soo ag fariistay macalinkiisii laawaye, kana aada buu cunsuri u yahay caddaanka. Kadib intuu hoosta ka fiiriyo wuxuu yidhi, adiga Mandela waxba kala fahmi maysin, doofaarka iyo shimbirku isku meel wax kuma cunaan. Isagoo markaasi doofaar ku matalaya, Nelson Mandela isaguna shimbir isku matalaya. Nelson Mandela haye buu yiraa, anaa kaa duulaye, anaa kaa duulaye, kaa tegaya haye. Nelson Mandela waa istajiye macnaha, wuxuuna arrintii u bedelay cagsiga oo ah inuu isagu doofaar yahay, kan Mandela inuu yahay shimbirkii, ilaa wuxuu yiraa anaa kaa duulaye isug. Aad iyo aad buu ninka arrintaa u dhibsaday macalinka. Maalintii dambe jaamacadda imtixaan baa jiray, inuu aargoosado rabaa soo maa macalinkan. Wuxuu ku yidhi Mandela, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxa weeye, haddaad heli lahayd laba boorso oo meel yaalla, midna waa lacag, midna waa xikmad, xikmad baa midna ka buuxda, midna lacag baa ka buuxda, tee qaadan lahay? Markaas wuxuu yidhi Mandela, tan lacagtan qaadan lahaa. Intuu macalinkii qoslay xexexe uu yidhi, sida inbadaasagu inuu aargoostay, ayaa wuxuu yidhi, doqon baa tahay haddaan adoo kale ahaan lahaa, tan xikmaddan qaadan lahaa. Waa runtaa buu yidhi, qof walba wuxuu u baahan yahay oo ka maqan ayuu qaataa. Adiga xikmad baa kaa maqan, bilaa xikmad baa noqotay, cunsurigaasaad noqotay, de xikmad baa rabtaa? Aniga xikmad waa haystaa, laakiin maal baa laga yaaba inaa u baahana. Waa biriq kale ku dhacday. Marka ujeedku waa maxay? Deganaansho waay. Si degan oo xirfadaysan ayaad markaasi u radinaysaa qofkaas oo aad ugu jawaabaysaa. Sida ninkii la oran jiray Juxa, taariikhda galay taabici weeye, iyo dameerkiisii. Mid baa wuxuu yidhi, intuu u imaaday Juxo dameerkiisii saaran, ayuu wuxuu yidhi, Juxow, waxaan ku arkay inaad adigii tahay dameerkaadan kugu aqoonsaday, yidhi. Waa runtaa buu yidhi, dameeruhu ayagaa is aqoonsada. Marka waa usuu xun buu urdiyey soo maaragtaa. Mar baan yacni qisooyinka noocaas, falcelinta noocaas, muuqaal gooniga samayn doona ay jawaabo ay bixiyeen dadka hore cabqariyiinta caqliga badnaa. Marka istaajiye si yaroo degsan oo habboon u jawaab. Cayda iyo hadalka tirada badan iyo qayladu iyo gacmaha lasla galo xal ma ahan, bal qofka arrimaha adeegsada akhlaaqdiisi baa hoos u dhacday, qofkaasuna la mid noqday. Caqliga adeegsan marka intaad gacmaha iyo hadal wax dhaawaca adeegsan lahayd, kana fogow. Qodobada waxaa ka mid ah, rubama laga yaabaa qofka inay ka fogaato meeshaba uga guurtay inay xal noqoto. Qofkan cudwaaniga ah ee xadgudubka sameynay, ooga haajirba hadduu daris tihiin iyo haddii meel kaleba isku soo horbaxaysa, ama meeshaba uga tagba. Taasna waa caqli gal. Waxaa kaloo samayn kartaa in qofkan aada xaqiiqadiisa u muujisid wuxuu yahay, inuu yahay qof doqona, inuu yahay qof akhlaaq lahayn oo dadka lagu diray, oo asagoo kale aadan noqonayn. U muuji macnaheedu waa maxay? Gadaashiisa ha hadlin sida adiga uu gadaashaadaba u hadlayba. Isku mid ha noqonina, isku xeero wax ku cunina, ha isku dayin. Bahdilkaas uu kugu sameeyo ruuxa kan inaad ula tacaamushid ka bahdil ahaan, hawlo tacaamuli ee waxaad ula tacaamushaa maxaa ka imaan karaa, maxaase adiga dan kugu jirta ee waa lagu bahdilay keliya yacni arrinta hawlo tacaamuli. Ilaahayga ku samaystu ku ogyahay, adna waad is ogtahay. Qofkan hadalkiisa awalbusa miisaan lahayn. Waxaad yacni haddii aad la kulmin qofka kula dhaqmaysaa, adiga aqoonta iyo kalsoonida aad naftaada iska haysatid iyo shaqsiyadaada, waxbuu kaa sheegay naftaada waxaad ka ogtahay. Marka inaad wax ahayn khalaas maba tihid. Marka aqoonta iyo miisaanka naftaada ka haysatid, qofkan kula mucaamil. Taasna waa qaab aad ugu jawaabi kartid. Waxaa kaloo yacni muujin karta haddaad isku aragtaan meel iska hor imaataan muuqaallo jireed jirka waxyaala ka mid a, qaab sibaad samayn karta. Tusaale oo kale, laabtaan qaybtaan hore baad usoo muujin kartaa, yacni qof saas marka halkaas soo muujiso macnaheedu waxa waaye difaac iyo dagaal baad diyaar u tahay. Markaas aragtaan iyo markuu ku arkaba isku xaayo xamaase, halkaan soo muuji wuli, halkaan dadka halkaa dhisan jiray waxaan moodi jiray inay khaldan tahay, laakiin haddaan ogaaday soo muuji. Hahay.
madaxaadana kor u qaad. Haddaad is aragtaa markaa iska horibaataa, madaxaada kor u qaad, ha foorarin. Cadow kugu ay xaasidka kugu aad taqaanid, aad garanaysid ama haweeneed ama ninaha, markaad jidka isku aragtaan ama meel xaflad isugu imaataan ama maqaaxi ama kafeteria meel isugu imaataan, madaxa ha foorarin. No, ha ka sii jeesan inaad ka xishoonaysaa. Tusi kor u taag madaxa, toos isu taag, hoos hasi dhigi. Leanna saa markaad tidhaahdo hoosna ka fiirisid, kana sii jeesid, waxay ka dhigan tahay hogaansi inuu qofkan ku dulaystay oo isagu garka ku hayo. Waxaa kaloo yacni haddii aad la kuuran yahay markaad iska hor imaataan meel ku kulantaan, aad samaysaa inaad isaga fiirisid. Saa haddaabaad kuu fiirin, adigaana i daawanaysid. Dhinacaana ha fiirin, dhinacaana ha fiirin, midigii bidixtoona ha fiirin, gadaalna ha fiirin, isaga toos u fiiri. Fiirinta aad fiirinaysa, xaggeed fiirinaysaa? Labada indhood dhexdooda, labada indhood dhexdooda ka fiiri. Waxay tusaysaa haybad iyo inuu kaa cabsado ama uu kaa durko, taasna waa mid. Midda kale waxa weeye, markaad kulantaan, tusaale kale meelaad ku kulantaan isku aragtaanba, noqo qof horey horey u socda. Markuu qofku horey horey u socdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay iqtixaam iyo meel aad gelaysid iyo tagaab, horey horey u soco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fiirso abuuristiisa waxaa ka mid ah marka la tilmaamayo siduu abuurnaa sallallahu calayhi wasalam, markuu socon jiray calayhi salaatu wasalaam, abuuristiisa waxaa ka mid ah inuu horey u socdo. Socodkiisa horey horey u socod buu ahaa sallallahu calayhi wasalam. Laakiin markuu gadaal fiiriyay wuu wada wareegsan jiray, dhabanku intuu duwayaa ii warrama ma ahayn, wada wareegsan jiray. Waa wada difaac, waa wada nolol, si khatar hadday waxaan kaa dambeeya u yihiin awooda wajahdeed. Laakiin haddaas geeskiis u fiiris waa khatar, soo maaha. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii abuureed ee ilaahay siiyay quruxsanayd lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasna waa mid. Midda kale waxa weeye, waxaad qarisaa oo aad iska ilaalisaa in wejigaada iyo facekaada ku cabirtid qofkan wuxuu ku geystay. Wejigaada caadi normal ha ahaado, dabiici. Markaad is aragtaan qofkan, waa taqaanaa qofkan wuu ku karanayaa, dhib kuu geystay, wuu fahamsan yahay. Laakiin ka waran haddii wejigaada aad ka muujisid cabiraad, aad cabiraysid dhibku kuu geystay suu kuu saameeyey, ha cabirin. Inaadan maqal ka soo qaad, caadi iska soo qaad. Markaa indhaha ka fiirinsa dhexdoodana, yacni xanaaqna ha muujin, hoos u dhacna ha muujin, caadi u fiiri. Bas waxaan o dhan waxay kaa saacidayaan qofka kan inaad afxirtid una kaa haro insha allah. Dhaawacna ha u geysan siduu adigu dhaawac kuu geystay, maxaa yeelay isagu waa qof kaa hooseeya. Inaad isku darajas noqotaan buu rabaa, inaad la xisaabtato, la caytantin buuna rabaa. Sidaadaa samaysana wuu kaa adkaaday. Mar walba waa kuu sheegay, qofkaan kucaaya wax kaas ayay ku daba dhigtay, waa qof kaa hooseeya. Mar walba ogow, qof noocaas, qof walba sidaa kula dhaqmay waa qof kaa hooseeya, adigana waa ka sarraysa daraja ahaan. Marka darajada inta kasoo degtid, darajadiisa ha imaan. Ixsaanka iyo samafalku wuxuu ku jiray darajadiisa intaa kasoo qaadid, taada inaad keentid oo aad u ixsaan samaysid. Laakiin ma ahan inuu tiisa dhiiqada ku dhex fariisi. Hadal dhaawac oo weeraro oo toosa ka ilaali qofka kan saad uga adkaatid. Nin baa hadda koor dhagoole ah ayaa waxaa la tilmaamay haweeney buu guursaday. Maalintii dambe haweeneyd waxay ku tiri, Allah quruxdaan leeyahay iyo qurayshnimada aan ahay iyo qalanjada aan ahay haddaad arki lahayd, ahay naa kalaba imaada fiirisenba. Windhalaya sooma intuu qosloo xiiri, haddaad saad aad sheegaysi aad tahay, ragga kale igama akaa tageen aniga agtayda inaad joogtid, ragga kale ku kaxaysan lahaa mar hore, ku guursan lahaa. Yacni taas waa weerar iyo durid caadiyo toosa, sooma weerar toosa ha geysan, dhexdhexaad caqli ku xisaabto. Waxaa laga wariyay Cabaas ibn Cabdulmutalib, nabiga adeerkiisa ayaa waxa la weydiiyey, adiga nabi Maxamed keebaa weyn sallallahu calayhi wasalam, adeer buu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa adeerkiisa, waa labadii adeer ee muslimay, Cabaas iyo Xamse kala ahaayeen. Wuxuu yidhi Cabaas, sida laga wariyey nabi Maxamed isagaa iga weyn, laakiin hortii baan dhashay, anaa ka hor dhashay laakiin uu iga weyn yahay. Waa nebi ilaahay sharfay, ka caqli badan, ka cilmi badan, ka xikmad badan, laakiin da ahaan iyo hor dhalasha ahaan sagaad marka wuu siimay, soo aragtay, tan uu kasoo baxay, tan uu kasoo baxay. Qaab noocaasa oo xikmadaysan u jawaa mar walba insha allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qodobada noocaana iyo radinta iyo jawaabta dadban ee xikmadaysan. Waxaa u baahan dadka caanka, ma ha ahaado siyaasi ama fanaan ha ahaado, mararka qaar wuxuu la kulmi karaa wax yaxyax ku rida, soo uga dhexbixilaa. Waxay u baahan tahay wax dadban toos inuu wax u weerarana dawaacee, markaas waa lala yaabayaa, yaan baa lagu shidanaya haddii kale. Marka fannigan way u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kana fakara naftiina meeshaad dhigaysaan iyo qiimaheeda. Baarakallahu fiikum dhammaantiin, horay u socdaa.